luqadda afka soomaaliga heerka kan ka gaaray. Su'aasha isweydiintana waxay tahay in badan radio Moscow waanu dhagaysanay af soomaaliga maamayooyin badan iyo warar adoo ka sheegaya, laakiin qofka Kanada ku nool muwaadinka Kanada marka luqadda Faransiiska uu garanayo luqadda Ingiriisiga uusan aqoon ma oran karo waxaan ahay boqolkiiba boqol qof qabiir ku ah luqadda Kanadiyanka. Sidaa darteed biyaha iyo caanaha ayaa la isku daraa, laakiin ma arkaysa afka soomaaliga ah waa mid lahjadihiisu shaqo iyo shuqul sugan. Waxaa jira laba lahjadood oo waaweyn dastuurka federaalka soomaaliyana uu ku qoran yahay, ma arkaysa safiiraddeena ay ka warqabto oo dowladda soomaaliya matalaysa Switzerland waa maay iyo maxaa. Adigu afka soomaaliga ee maxaaga ah aad baad u taqaan. Su'aasha waxay tahay ma baratay mase ku hadli kartaa lahjada af soomaaliga maayga? Waa su'aasha ugu horeysa. Su'aasha labaad waxay tahay dowladdeeda Ruushka waqtiyadii Bernajev, Nicholas Badkon iyo Mikhail Gorbachev Soviyeetka awooddiisu waxay gaadhay min Liibiya geeska Afrika ilaa iyo Moscow. Waqtiga iyada ah annaga haddaan Soomaali nahay waanu ka mid ahayn midooda Soviyeeti ama Soviet Union waan ka mid ahayn. Waxaa jirtay oraah aan baxday waqtigaasi ama weer, taasoo ahayd ama roob ama ruush. Weerdaasi ama oraahdaasi xagay ugu dambaysay mase laga yaabaa inay dib ugu soo noqoto dunideen guudkeeda mar kale fasiraaddeeda iyo turjumaaddeeda ficil ahaan. Waana mahadsan tahay marka waxaan ku leeyahay ku soo dhawow dalka Switzerland dalkaaga labaad canton Zurich. Mahadsan adiga mudan san hore u sheegay af soomaaliga waxaan garanayay afka maxaa tiri ah waxaan baranayay muddo konton sano ah weli kama salgaayn. Barashada af soomaaliga waa ku ilda beelay, waa ku timad beelay, waa ku ilka beelay, waa ku timad beelay. Haddii xasab ku noqon lahayd in aan barto afka maayga ah waxay ku qadan lahayd konton sano kale. Ma noolaanay inkastoon ku kalsoonahay qof kasta oo barta oo isoo ku dhaca inuu barto af soomaaliga inuusan weli gaboobeyni. Aniga inkastoo aan ku beelay waxbadan, haddana weli ma gaboobin, ma filayo. Su'aasha labaad haddii laga jawaabo waa eeb in Ruushka iyo Soomaalidu ay kala tageen. Taasi waxay dhacday sanadkii 1977 markii Soomaalida iyo Xabashidu ay dagaalameen. Marka waqtigan iminka la joogo dalka Ruushku ma aha sida uu ahaan jiray midowga Soviyeeti, waa dal jilicsan sida runta ah, lama tartami karo Mareykanka. Annaga haddii aanu nahay dadka Ruushka ahi waxaanu yidhaahnaa dalka Ruushka maanta waa Burkina Faso oo kale, laakiin gantaalo waaweyn. Laakiinse waxaan ku rajoweynahay in ayatinka dhow in xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexayn jiray midowga Soviyeetiga Soomaaliya ee dhaliyay oraahda leh ama Ruush ama Roob in dib ay soo laaban doonaan xiriirkooda. Waxaan kaloo ku rajo weynahay in kul dhow ardo Soomaaliyeed ay iman doonaan dalka Ruushka si ay u bartaan afka Ruushka sida aan u barto afka Soomaaliga. Waqtigan iminka la joogo dalka Ruushka waxaa jooga waxaan ka badneyn konton Soomaali, badankooduba ardo, aad bay u yar yihiin. Waan ka xumahay
and laakiin wa ku rajaynahay in mutabaqa u wanaagsan aan doono بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المركز كوبادو حسول دوين صفيرة وحكوان سيكل سول دوين البروفيسر كأورونتا مانتا عجيبي هو أخرينا روح صومالي سلاوية قناركا وحسول دوين محمد يا قريقة المكتبة رمتي وحا آدو يا قدان سوى مانتا من بروفيسر أو أجنبي أو صومالي كهل ليو إن ليلة هدو المكتبة ودى كان شبنا بوغا صومالي مانتا لفوت عربي لغوت هاي waxa sharaf inaan noqon lahayd maadaama maanta dadka Swisska nala fadhiya kan professor af Soomaaliga hadlaya in maktabadeena luqadda af Soomaaliga ay ka buuxdo waxaan u soo gudbin lahaa safiirada maadaama cusub tahay aad moodayna inay dibtay su'aashii hayd maktabadaha Soomaaliga ma taalo maadaama cusub tahay inay qaado mashruuc ah in meelahan Soomaalida Swisska ku nool ay afkooda hal mariyaan oo geeyaan meelaha wax lagu barto si aan u muuqano ومجتمع عالنا والله هاي إن أنا قبل من قبل ما كده يتروح على شيء ده في إريتريان كا تقرين قبل قد أكو هذا إن يلا سومالي دنا إنا قبل أنت واحد من أنت أبغى أروح ما ضو وأنا هن كان إسا إن كده إسا إن إنا شوقين بنا وده كم مقدم سؤال شن أوسط بيسمى ويدين يا بروفيسور حوالي ما ما ها أبغى أروح هذاي راح ويدين لا بروفيسور لوقت السومالي ما دام لوقت كله يقانو وهم هاي sida gaarka isaga Soomaaliga uga jiraa inuu luqadaha kala barto ama macnaha gaarka ah Soomaaliga macanka suudaha ma soo tahay aan af Soomaaligu aad booga dumani yahay afafka looga hadlo qaaladayo aan salaamaro u sheegay waa af la yaab leh oo soo jiidasho leh afsare weeye sida run ah aan qof kasta oo ajnabi ah oo ku dhaca inuu barto af Soomaaliga waxa uu la kulmaa dhibaatooyin fara badan marka hore waxa la yiraahdo shibaan shibaaniyaa waa badani labaatan yaradu wey aad waa adiga aad weer yaa waa waxa yihiin shibaano gaagaaban kuwa dadar kuwa xiraan iyo kuwa furanba marka degta yurubka ah uma baran waa degta hayo barto mid labaad mararka qaarkood waxaa la yiraahdaa qof kasta Soomaaliya waa hadal beer yahay ma afkiina ayaa deer bal dhegaysta haddii af Soomaaliga lagu yiraahdo tihda gaaban ee la yiraahdo aqal ku yaalla shidka hamar loomar imisa erey ayuu weeru ka kuban yahay aqal ku yalla shidka hamar loo maro todobo afka ingiriiska waa ka gaban a house on the road to hamar a house to the road to shan sababtu waxa weeye af Soomaaligu ma laha waxa afka qalaad lagu yiraahdaa prepositions ku u ku ka la waxay ka hormaraan falka mar walba marka haddii falku maqan yahay adiga ma isticmaali kartid u ku ka la in English go to hell to precedes hell it's a noun wa maga safarada Somalia uga furan dalka Sweden furan wa fal maran leirado wa fal ad ist ad uskarto si ad
هور مرتو وقفرا هذه كلمة شقيسة سفرات سوماليا وقا سبي وقا سبي ذاك سبيستا ما نقوليس واحد بان تاي فرات مركا هذا الكستو سوماليا وفوكا كوبان يهي فلال عين كسا او هدي ادبرتو مغا سيدا سفرات دو كالي واحد كالو وبهان تهي الى ادبرتو فران هدي ادبرتو اريغا چيت كالي رادو واحد بهان تهيدا الى ادبرتو لومرو مر چيت لومرو حمر چيت تو حمر in English the road to hammer without any verb no fal mal chitka loma somebody goes to so hadal ki af somali ayat der hadal ki namat der mahakale bis was man sagt okay so